waxaan u dirayaa ummad soomaaliyeed inay aabbahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweynaa inuu aabbahay asigii bixiyo xataa. Insha allah taasaa rajaynaya. Ilintu ama ilmadu waa isku mid, balse dareenada soo saara ayaa kala duwan. Marka xubin qoyska ka mid ah aadan nolol ama geeri ku hayn, waad murugoonaysaa. Halkan waa magaalada Muqdisho. Xaafadaana waxaa isugu yimid qaar ka mid ah caruur uu dhalay aabe Farxaan Axmed Cusmaan oo ka kooban 15 caruur ah. Aabahan ayaa la la'yahay muddo ka badan 12 sano ah. Ujeedka ugu weyn ee caruurtan ay halkan ugu kulmeenna waxay tahay baadigoobka aabahood oo ay markaasi ka kurbeysan yihiin maqnaashiisa. Magacaygu Sacdi Farxaan Axmed. Waxaan halkan ka baafinayaa aabahay Farxaan Axmed. Noogu war dambeysa 2008. Dadka halkan fadhiyo walaalahay waaye. Waxaa u imaanay oo hadda isku kulannay in aabeen raadino aan garab isiino. Marka kuwana ayagana garabkayga taagan yihiin. Kuwa kaletana way maqan yihiin oo anagaa ka wakiil ee maahno xaggan wadankan ma joogaan. Walaahi qof oo la sheerkareeyay meeshuu aadaya ma jirto. Soo iska jooga loo iska baxay. Saa usugeynay intaan aan ugu soo gaarta maahno. Ama inuu nala soo hadlo. Ama inaa mar loo noo imaado. Hadaan nool yahay waa arkeenaa hadoo dhintana ilaahu naxariisto. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaa heli doono. Horan muu dhacdo kale inaa basaan oo kale loo waayay? Weli saan muu dhicin. Hadda lana horeyso. Walaahi dad oo badan oo la shaqeyn jiray markaa aan weydiinay dad ay tabliiq isla ahaa jireen ay saaxiibo dhow ahaayeen. Anaka saa ulaanahay ayakana u waayeen halka mar. Wax maxaa leeyahay oo meesha soo ka baxay ama halkaas ku nool yahay dhaha waa weyna ma samaha. Caruurta aabe Farxaan oo ay ku jirto Anas Farxaan Axmed oo markii aabaheed la weynayay sanad ka yar jirtay balse hadda qaangaar ku dhow ayaa codsanaya in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan raadinta aabe Farxaan. Cabdullaahi Farxaan Axmed, wallaahi markaas waa ciyaal baa iska ahaa dugsi iska dhiganaya. Anagoo markaas dugsi dhiganaya ahaa. Maasha allah, wallaahi markaas adii tawasal meelaas meel stays meelaas ay jiraan ku baxay. Wallaahi waxaa dareemayaa aabe la'aan qof aabaha ka noqonta dareenkiisa saasaa dareemayaa. Wallaahi sayid ay samaysay. Laakiin markaas aabe waa jeclaa balse laakiin dareenkiisa jacaylka ugu badan hadda waa markaas wax ma ogeyn ciyaal baa. Dareenkiisa ugu badan laakiin hadda way hayaa. Wallaahi waxaa jeclaa lahaa inaan nala soo hadlo. Mise haddoona maqlaayo inuu nala soo hadlo. Misena noo imaado. Waa u baahnoon aabeena. Aabe waxaa rajaynaynaa ii imaado taa in maqliis. Xilliga aabe la weynaya meeqa sanaa jirtay? Sanad ma dhammeen. Waxaa u baahantay markaad? Aabe inaan arko. Waa ku baahan ii imaado. Waxay leedahay magacaygu waa Faadun Farxaan. Gabdhaha saaxiibadana markay aabayaashooda ka sheekeynayaan xanuunaa dareemo waa ka tagaa meesha dhan. Soomaali waxaan ka codsanaa inay aabaheen raadiyaan inuu ilaahay aabaheen noo soo sahlo insha allah. Waxaa u dirayaa ummad soomaaliyeed inay aabahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweynaa inuu aabahay asigii bixiyo xataa. Insha allah taasaa rajaynaya. Caruurta aabe Farxaan oo dhowr bahood ah dhammaan way ka midaysan yihiin baadi goobka aabahood. Caayisha Cabdi Cilmi oo ka mid ah hooyooyinka caruurtan dhalay
ayaa iyana nala wadaagtay sida ay u tabayaan aabe Farxaan iyo kaalintiisa aabanimo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, anoo ma aashi abd cilmi ah, waxaan halkan aan ka raadinayaa baad goob wiilkeyga aabiis Farxaan Axmed oo muddo 12 sano la la'yahay. Waxaan adduunka iyo dadweynaha iyo ummadda Nabi Maxamed ee Soomaaliyeen ku codsanayaan dal iyo dibad in ilmahaas aabahood muuq imaqaal ninkii meel ku og iyo hadduu meel ku xiran yahay in adduunka waxaan rabnaa ilmahaas ay noogu soo gurmadaan xagga aabaha. Waa garan kartaa aabo ilmo iskool dhiganaya, qaar jaamacada dhiganaya, qoysas badanaanahay. Marka adduunweynaha saasaan uga baahana aabaha wuxuu qaban lahaa garab u siin lahaa wax walba. Waa dareemi karta aabo gurigiisa waxa looga baahan yahay, xagga waxbarashadu ka saacideyn lahaa, gabdhaha la guursanayo kala u bixin lahaa. Markasta aabo garabkiisa waa loo baahan yahay. Waxaan ku oran lahayn hadduu nool yahay inuu nala soo xiriiro oo nala soo hadlo qoysasku ka tegay, xaasaskiisa, wixiisa, ilmihiisa, dadkiisa, eheladiisa. Waa garan kartaa qof 12 sano kaa maqan dhibaatadiisa oo nool i geeri aadan haynin. Dhowr iyo 10 sano kadib, qoyskan waxay leeyihiin rajo ah inay maalin uun heli doonaan aabihii reerka oo ah qayb weyn oo ka maqan farxadda qoyskan. Walaahi aabalaan dhibkeeda ayay badan tahay Soomaali, qofkii aaban dhalatana la haynin dhibkeeda aad u badan yahay. Waa jeclaa lahay inuu garabkeena taagnaado. Waxaa rajaynaynaa inaan helno hadduu nool yahay insha Allah, si uu dhaqsiya badan inaan ku helno rajaynaynaa hadduu nool yahay. Hadduu intanay kulli ilaa uu naxariisto, anaga wateena meel loo joogo aqoonsama. Xaasaskii uu qabay ilaa hadda ka waran xaaladooda iyaga maxaa noloshooda fasbiray. Walaahi xaasku qabay way joogaan. Walaahi waxaa jeclaan lahaa inaan nala soo hadlo, mise haddoona maqlaayo inaan nala soo hadlo, misena noo imaado. Waa ubaahanoon aabeena. Walaahi wuxuu ku sugan yahay meeshay kaqo, balse laakiin haddoo meesha wuxuu ku sugan yahay meeshay ka, balse laakiin waxaa jeclaan lahaa inuu Ilaahay noo saalo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.